نبت جلية ساحب بيال هالكن ومقال بهيها عالمي جنيتيف سومالي تي في أنقو حانهاي إبراهيم جموني مالين كوة سدو تاريخ الميلادي وحايكو بيغنت هاي صدن كبشة تضباد جولاي سنة كلاباتن لباتن يلابو حايدكو صدواتن أخبارات كيو دن بيهي نغسو غارة عالم كيه سومالي دو حاقو دورون أمنيغا مغالة بيدبو سوين لو أدكي يهول غلاك سعودا قرام مدو بيه جل مدوك وكولم كوية شايد وسمرين warkii ugu dambeeyay ee dagaalka ka soconaya xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya gudiga gurmadka abaaraha Puntland oo war cusub soo saaray aqbaraadkaasi iyo kuwa kale ayaa warkeena ku daawo doontana si aad tahay saaxiibayaal haday taa marka kugu horeeyso boqshada halkan fadlan subscribe garee bartana YouTube laagre video wana la wadaag saaxiibadaada page-kina Facebook laag iyo follow ku riix dhirgelin ay ino tahay aad u mahadsantahay ugu horeen warkeena ay ku bilaawnay madaxweyne Xashiiq Maxamuud oo ka hadlay xaaladda amniga magaalada Muqdisho madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay arrimaha amniga magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in aanan loo dulqaadan karin kooxaha dhibaatooyinka ku haya dadka shacabka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in loo baahan yahay in aanan la daba imaan dadka dambiilayaasha markii ay gacanta ku soo dhigaan ciidamada amniga dawladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xaqiijiyay in dawladda Soomaaliya aysan xabsi ku hayn doonin qof aanan dambi lahayn sidaas dadteena loo baahan yahay in fursad la siiyo baarista waxa uu ku buuriyay shacabka Soomaaliyeed in ciidamada ay kala shaqeynayaan sharciyana ay garab siiyaan soo kale waxa uu bogaadiyay nafurnimada iyo waliba halganka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee u taagan xaqiijinta iyo xasilinta amniga dhanka kale amniga magaalada Baydhabo oo si weyn loo adkeeyay iyo howlgal ka socda wararka xilligan ka imaanaya magaalada Baydhabo ayaa sheegay in si weyn loo adkeeyay amniga magaaladaasi ku meelgaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ciidamada dheeraada ayaa la dhigay wadooyinka magaalada oo dhan si ay amniga u xaqiijiyaan kuwaasi oo dhaqdhaqaaqay ka bilaabay halkaasi maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in xoogaa Al-Shabaab ay bilaabeen in qaraxyo ay ka geystaan gudaha magaalada Baydhabo iyo magaalooyinka ku teedsan maamulka Koonfur Galbeed magaalada maanta waxaa aasaas qaran lagu sameeyay wasiirka cadaaladda ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheikh Xasan Ibraahim Lugbur iyo waliba wiil uu dhalay ayaa shalay lagu dilay qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay magaalada Baydhabo magaalooyinka maamulka Koonfur Galbeed sida Baydhabo Afgooye Marko ayaa waxa ka dhacay maalmihii la soo dhaafay qaraxyo dad badan ay ku dhinteen dhinaca kale wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka ka soconaya xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya ku dhawaad 20 qof oo dhinacyada dagaalamay ah ayaa ku dhintay tiri inta kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaal culus oo weli ka socda deegaanka Caato ee gobolka Bokol dagaalkan ayaa dhexe u dhexmaraya ciidamada dawladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ciidamada Liyu Police ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya oo dhinaca iyo maleeshiyaad ka tirsan xoogaa hubaysan Al-Shabaab Al-Shabaab ayaa la sheegay in weerarkan ay shalay ku qaadeen magaalada oo ay xilligaas ku sugnayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo gobolka u tagay inay gargaar gaarsiiyaan dadka ay dagaaladu saameeyeen ciidamada dawladda ayaa sheegay inay ka hortageen in Al-Shabaab ay gacan ku dhigaan magaalada Caato isla markaana dib loo riixay sida ay sheegeen xogo dhinaca sirdoonka qiyaastii 500 oo dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa konto military gudaha u galay Itoobiya todobaadkii la soo dhaafay kal hore qaramada midoobay iyo galmudug oo kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb madaxweynaha maamul goboleedka galmudug Axmed Cabdi Kaare iyo Qorqor ayaa aqalka madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hoggaaminayay danjiraha qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya ambassador James Swan oo maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda galmudug madaxweynaha iyo danjiraha qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay arrimaha ay ka mid ka yihiin mashaariicda horumarineed amniga abaaraha la dagaalanka Al-Shabaab iyo xafiis cusub oo dhawaan qaramada midoobay ay ka furato caasimadda maamulka galmudug ee Dhuusamareeb dhanka kale gudiga gurmadka abaaraha Puntland oo war cusub soo saaray gudiga gurmadka abaaraha Puntland ayaa shaaciyay in xaaladda abaaraha ka jirta Puntland laga cabsi qabo in ay u gudubto heer macluusha ah gudigan oo xiganaya xogta ay soo saartay dawladda Puntland ayaa sheegay inay jirto xaalad abaareed oo culus isla markaana ku baahan dhammaan gobolada kala duwan ee maamulka Puntland gudiga ayaa ku baaqay in dadkaasi abaaruhu saameeyeen lala gaaro biyo dhaamis degdeg ah gurmad dhanka cunnada ah iyo dawooyinka gunti iyo gabagabadii Kenya Facebook-ga waxa uu ku xadgudbay shuruucda dalkeena hay'adda ilaalisa isdhexgalka qoomiyadaha Kenya ayaa u qabatay shirkadda maamusa Facebook ee Meta muddo 7 maalmood ah in ay wax ka qabato
waxa ay ugu yeertay hadalada naciibka iyo waliba kicinta ee la xiriira doorashada bisha soo socota haddii kale laga mamnuuco dalkeeda Kenya. Dalka ugu dhaqaalaha weyn bariga Afrika ayaa ku jira ololihiisa doorasho ka hor doorashooyinka madaxtinimo, sharci dejinta iyo waliba doorashada dowladda hoose ee 9ka Agoosto. Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ee Global Wireless ayaa warbixin ay soo saareen Khamiistii ku sheegay in Facebook ay aqbashay oo ay tallaabo ka qaadayso in ka badan 12 xayeysiin siyaasadeed oo ka hor imaanshiyaha shuruucda Kenya. Guddiga qaran ee isku dhafka iyo waliba isdhexgalka ee Kenya ee magacooda loo soo gaabiyo NCIC ayaa sheegay in warbixinadu ay xaqiijinayso natiijooyinkeeda gudaha. Facebook waxa uu ku xadgudbay shuruucda dalkeenna, waxa ay soo galaadeen in ay noqdaan kuwa horseeda hadallada naciibka iyo waliba sicikicinta warxumada iyo waliba walwalgelinta, ayuu yiri Davies Makakori oo ah guddoomiyaha NCIC. Shirkadaha Meta ee Facebook waxa ay qaaday tallaabooyin ballaaran si ay meesha uga saarto hadallada naciibka iyo waliba waxyaabaha xanafta leh, waxayna sii xoojinaysaa dadaalkaasi ka hor doorashada, ayuu yiri afhayeen u hadlay shirkadda oo u sheegay Reuters. saaxiibada qiimaha badan guud ahaan waa inagentaa warkii aad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warku waxaa aqrinaya anigu Jimuni. Tani warkankii socday noola kulantay nabaday.